runtii maanta xusid mudan in xaruntan la dhagax dhigo waxay ka dhalatay dhacdo xanuun badan. Waxay ka dhalatay dhacdo xanuun badan oo ay u gurmadeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo isxilqaamay oo halkan ku shaqeeyay markii ay nagu dhacday dhacdadii 14 Oktoobar. Warbixintii ay la wadaageen xukuumadda ayaa waxay ahayd in la dhiso xarun gurmad qaran oo mustaqbalka ummadda loogu adeego. Inaan ka jawaabnay taladii ay bixiyeen shacabka Soomaaliyeed oo aan u dhiseyno xaruntii ay dalbadeen waa qayb ka mid ah dowladnimada. Dowladnimada macnaheedu waxay tahay in loo adeego shacabka, inaan nahay dad u shaqeeya shacabka Soomaaliyeed, inaan qaadanno talada ay bixiyeen. Waxaa kale ka jawaabaysaa inaan noqonayno dowlad soo kabsanaysa oo ka baranaysa wax farxadda iyo xanuunka ay marto, oo taariikhdeeda maanta uga faa'iidaysanaysa taariikhdeeda berrito. Waxaan soo jeedinayaa in shaqada sida ugu dhaqsaha badan loo bilaabo. Waxaa kale soo jeedinayaa xarunta inta aan la howlgelin in loo yeero wiilashii iyo gabdhihii halkan nagala shaqeeyey, lana weydiiyo talo sida ay la tahay in looga shaqeeyo ama loogu shaqeeyo. Ugu dambeyntii, waxaan rabaa cid walbo Soomaaliyeed oo arrinkan wax ku darsatay inaan u mahadceliyo. Marka ugu dambeysa, qof walbo naga mida laba shay ayaa lagula xisaabtami doonaa: waxa aad dhisto iyo waxa aad dumiso. Ilaahay ha nagu daro kuwa dalkooda iyo dadkooda u dhisa. Waa mahadsantahay.